madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo oo salaada jimcada dadka kula tukaday masaajidka isbahaysiga ee magaalada muqdisho salaada kadib ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ka hadlay falalka amri darre ee lagu waxyeelay dadka Soomaaliyeed iyo dagaalada sokeeye ee ku soo laabanaya dalka waxaana ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada amaanka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay sida dalka Soomaaliya horumar loo gaarsiin lahaa taasna ku tilmaamay inay tahay ka shaqeynta amaanka Yasin Mahmoud Star TV.